wasiirka amuuraha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo isagu ku sugan xarunta gobolka Soole Laascaanood ayaa saakaar ororyadii hore booqday saldhigga dhexe magaalada Laascaanood isagoo halkaas uu ku soo dhaweeyay tirixigeenka ciidanka bilayska jamhuuriyadda Soomaaliland sareeye guto Cabdiraxmaan Liimaan Fuuxle wuxuuna halkaas kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska salaantii kormeerkan wasiirka amuuraha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku tagay saldhigga dhexe magaalada Laascaanood ayaa waxa ku weheliya taliyaha xigeenka guud ee ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland sareeye guto Cabdiraxmaan Liimaan Fuuxle iyo waliba taliyaha aagga bariga ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sareeye guto Cali Barre Xuseen taliyaha qaybta bilayska hoggaanka kormeerka ciidanka bilayska jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waliba saraakiil ka tirsan ciidanka booliska ee gobolka Sool waxaana wasiirku halkaasi kala hadlay ciidanka booliska ee ku sugan guud ahaanba gobolka Sool gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool isagoo uga mahadceliyay shaqada adag ee qaranka u hayaan wuxuuna ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood inay kala shaqeeyaan ciidanka booliska dhanka nabadgelyada isagoo wasiirka amuuraha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed sheegay in dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Sool iyo goboladaas bariga baa laga hirgelin doona maamul daadejin dhanka booliska saldhigyo iyo waliba rugo booliska haatanna qaarkood ay ka jiraanba wuxuuna sheegay ciidanka booliska inuu door muhiim la ka qaatay nabadaynta labada beelood ee walaalaha ee koonfurta gobolka Sool oo Barqad Cumar Axmed urbaahinta dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland Laascaanood.